dawladda Itoobiya ayaa si rasmi ah u aqoonsatay Soomaaliland iyadoo la filayo inay maalmaha soo socda shaaciso talaabooyin ay kaga jawaabayso rafashada diblomaasiyinta magaalada Muqdisho ee uu horkacayo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ilo wariyada ugu dambeeyay ayaa sheegaya inay mas'uuliyiinta waddanka Itoobiya ugu sareeya maalinimadii shalay ahayd galeen shir degdeg ah kaasi oo shirku duuminayay Ra'iisul Wasaare Abiy Ahmed hadaba maxaynu ku ogaan karnaa saddex talaabo oo diblomaasiyadeed oo dawladda Itoobiya ay qaadayso kuwaasi oo ay kaga jawaabayso ficilada Soomaaliya warbixinteenna ayaynu ku falqaynayna dawladda federaalka ah ee Itoobiya ayaa talaabooyinkii ay maalinimadii shalay qaadeen siyaasiyiinta magaalada Muqdisho aan wax jawaab ka bixin inkastoo ilo wareedyo hoose oo la helayay ay sheegayaan inay shir degdeg ah isugu yimaadeen mas'uuliyiinta sare ee waddankaasi kaasi oo ay kaga arrinsadeen xaaladda siyaasadeed iyo xiisadda u dhaxaysa Muqdisho iyo Addis Ababa Ra'iisul Wasaaraha Itoobiya Abiy Ahmed Cali iyo madaxweynaha Soomaaliland Muuse Bihi Cabdi oo heshiis safkarad wada galay bishii koowaad kowdeedii ayay xiisadani ka abuurantay hase yeeshee waxa ay gaadhay meeshii ugu dambeysay iyadoo Muqdisho adeegsatay awood kasta oo diblomaasiyadeed oo ay lahayd hase yeeshee fashil iyo guuldarro kala kulanta Hargeysa iyo Addis Ababa ayaan dhaqdhaqaaqyada diblomaasiyadeed ka soo horjeeday dhig jala qusayn waxana ay si habsami leh isaga wateen heshiiskooda ay safkaradii ay qoysiga iyo fariisinka militariga biyaha badda cas ee kulaalaya isku weydaarsanayeen maalinimadii shalay ahaydna waxa ay qaaday talaabadii ugu dambeysay rajadeedana soo gabagabeynaysay Soomaaliya hadaba maadaama uu loog yahay awoodiisa madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo ay ilaaliyaan ciidamo Itoobiyaaniya amaankiisa iyo nabadgelyadiisa maxay yihiin talaabooyinka ay qaadayso dawladda Itoobiya ee kaga falcelinaysa hadalka aan fulinta lahayn ee ka yimid xukuumadda fadhigeedu yahay magaalada Muqdisho falqayayaasha siyaasadda ee geeska Afrika ayaa waxa ay sheegayaan saddex talaabo inay qaadi doonto dawladda Itoobiya kuwaas oo soo afjaraya dhaqdhaqaaqyada madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo muranka madaxbannaanida ee Soomaaliland iyo Soomaaliya waxaana kowka inay si rasmi ah u aqoonsato Jamhuuriyadda Soomaaliland iyadoo haatanba ay shaqadaasi u bilaaban tahay arrimaha horeba loo sii sameeyayna waxa ka mid ah in qunsuliyadda magaalada Hargeysa loo dalacsiiyay safaarad kadib markii ay wada galeen heshiiska madaxweyne Bihi iyo Ra'iisul Wasaare Abiy Ahmed sidoo kale xafiiskii ay Soomaaliland ku lahayd magaalada Addis Ababa ayaa isagana loo dalacsiiyay safaarad rasmi ah tani ayaa ah aqoonsi caalami ah oo ay dawladda Itoobiya bixisay waqtigana lagu jiro dhammaystirkiisii waana dhacdooyinka iyo qorshayaasha keenay rafadka siyaasiyiinta Soomaaliya oo aan waxba ka bedeli karin sida ay haatan wax u socdaan marka laga reebo hadal aan fulin lahayn oo ay warbaahinta ku baahiyaan iyo sida oo kale deegaanmo aanay ka arrimin oo ay sheegaan inay ka caydinayaan qunsuliyadaha iyo safaaradaha ay Itoobiya ku leedahay talaabada labaad ee ay Addis Ababa qaadayso ee kaga falcelinaysa dhawaaqa Soomaaliya ayaa ah inay heshiiska Soomaaliland iyo Itoobiya si rasmi ah loo kala saxeexdo kaasi oo loo madlan yahay marka bisha Rabadaan ee barakeysan oo maalmo yari ay ka dhiman yihiin ay baxdo sida oo kalena Ra'iisul Wasaaraha waddanka Itoobiya Abiy Ahmed Cali uu ka soo dego Soomaaliland iyadoo heshiiskaasina lagu kala saxeexanayo goob ka mid ah Soomaaliland oo ay xafladdiisu ka dhacayso tanina lafjab iyo dhirbaaxa kulul ayay ku tahay Soomaaliya maadaama oo ay 33 sanadood ee ugu dambeysay ku muransanayd madaxbannaanida Soomaaliland ugu dambeyn qorshaha saddexaad ee ay madaxweyne Bihi iyo Ra'iisul Wasaare Abiy Ahmed si wada jir ah u sameynayaan ayaa ah sida ilo wareedyo hoose xuquuqan u xaqiijiyeen ciidamada badda ee Itoobiya iyo kuwa Soomaaliland ayaa si wada jir ah uga sameyn doona heebaha badda cas dhoolo tus military kaasi oo ku noqonaya xukuumadda fadhigeedu yahay magaalada Muqdisho dhirbaaxa kale oo diblomaasiyadeed oo ay dawladda Itoobiya iyo dawladda Soomaaliland si wada jir ah u qaadeen waana qorshayaasha haatan miiska saaran sida ay la wareediyo diblomaasiyadeed warbaahinta xuquuqal u xaqiijiyeen ee ay kaga falcelinayso dawladda Itoobiya dhawiqii ka soo yeeray maalinimadii shalay ahayd magaalada Muqdisho ee xarunta waddanka Soomaaliya wixii wararaha ka soo kordhana waxa aynu ku soo qaadan doonaa warbixinaheena soo aadan.